ميي كبهين عيدان كغران كتموريا دا سومالي لان مقالة دا الله سعان وضي حارون تقبل كصول واسيدي ديگان شاها مقالة دا سيمانتا يدو اي عيدان مدو كسو غنيهين فريسي مدو دا اي اسلاحل كاسي كوليهين وراركي وقدن بيي قبل كصول ايي نكسو كوبي دونا واربحين تينن يدو اي براها بلشادة سيوين وغسو عطي هبي نمدي حالي ها ولولي اللغو مقعابي دي بحورين تا مقالة دا الله سعان وضي حارون تقبل كصول ayaa waxa soo baxaya warar xaqiiqo ah oo kuwaas lidi ku ah sheegayna in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan yihiin magaaladaasi amaanka iyo nabadgelyada guud ahaanba gobolka Soolnaha ay gacanta ku hayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland ciidamo dheeraad oo military ah oo amaanka magaalada markii hore sugayay laguna soo dhixdaadiyay ayuunba waxa ay ku noqdeen goobii ay ka yimaadeen oo isla magaaladaasi ka tirsan ciidamada madda nabadgelyada ee booliska loo yaqaano ayaa ila iyo hadda ku sugan magaaladaasi gudaheeda waxaase ku noqday fariisimadii ay ku lahaayeen isla magaaladaasi ciidamo dheeraad ah oo military ah kuwaasi oo lagu xoojinayay deganaanshaha iyo xasiloonida halkaasii ka jirta markii hore afartii cashe ugu dambeeyseena waxa deganayd xaaladda nabadgelyo guud ahaan ba gobolka Sool oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gacantiisa ku jirtay mas'uuliyiinta gobolkaasi ugu sareysa oo aanu la xiriirnay ayaa noo xaqiijiyay in nabadgelyada magaalada Laascaano ay xarunta gobolka Sool ay tahay mid la isku halayn karo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku sugan yahay waxa intaas dheer madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi iyo xukuumadda Soomaaliland inay u socdaan kulamo isdaba joog ah oo lagu xalinayo ismaan dhaafka halkaasii ka jiray toddobaadadii ugu dambeeyay waxana ay ila xogogaali noo xaqiijiyeen in laga gaaray heshiisyo hordhac ah kuwaasi oo loo soo bandhigi doono bulshada hase ahaatee waxa la sugayaa wafdi ka tagi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo heer qaran ah kaasi oo u badan mas'uuliyiin deegaankaasi ka soo jeedo oo islaab xaarashada ka qayb qaadanaya iyo gacmaha shisheeye in meesha laga saaro guud ahaan bana nabadgelyada gobolka Sool ayaa waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan fariisimadooda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.